ما جيرو مامول ليرهدو اس اس سي او اي اقونساتاي دولاد فدرالكا اه سوماليا وقيب كميدا ويرها رئيس الوزارة سوماليا حمسي عبد بره او ميشا كساري ريادي هو انت مقالة الله سعانو وحنا هذا الكاسي وصوا افجاري رجدي اي قبين اي هلقنكي اي مدد سند كعا سومالي لان كلسو جيرين او نقضي هالبعاد لقول السيد هذا بمحايا هاي الدولة دا سوماليا سببتا اي بلقتا وقول شاي حلفة دا باريق الصول صدح قضوا اي اسكو سيقين حكومة دا مدحوين حسن شيخ محمودي هو انت مقالة الله سعانو ضعي اي نور بحنتي ان ندبو لكا كقرقين واحا سوقي بقبابي ريادي اللي بدا دقمو يكويا الله باريق الصول الله سعانو دي يطاليح ووقتي كان حادر كا هو انت ارفالي واه يدو حكومة دا مدحويني حسن شيخ محمود هوري وشيكتاي إناي قوان كودا احترامي سوه ايا اسبيد الوين وكويمي ويراها سي ايو سيدا اوكاليه وراق دي كاسو بحضاي وسارة دا اريمها قدحا اي مقالة دا مقدشو هو انتا ايانا مركي اي مقلين مامول سومالي لان كمدح برنام باتهين ايدين كا اولا بدق ماه ايا واحد قادين دور طلابة وخلدان كواسي او سوق بقبيي رجدي اي ريادي اي لحايين اي طبان كي سندو دي وقودن بيسي او سو حسل دو بيين سبباها كاردق اي هميقو دي هالبعاد لغو اللي سينا وحكو كا دان دانسي اي دو لا مقا ونو اي كو قادين ديقا مدى اي او دوداك تيهين اي مقالوين اي قبين كواسي او دولد فدرالك اي سوماليا اي دو قحماتي بيش عالم كا اي انا سي وين فريمو دينا عاهوسي اه او صوتر تي حكومة دا مدحوين حسن شيخ محمود taasi waa ugu sheegtay talaabada ay qaaday inay tahay mid qaldan maadaama oo ay deegaankani culad cusub ka abaabuleen deegaamadii ay wad wadaagtay yihiin iyagoo oo dalbalaar si wada sida oo kalena dastuurka Soomaaliya sida uu qabo laba gobol iyo wixii ka badan maadaama oo ay maamul goboleed noqon karaan si ay uga sameeyaan bariga Soomaaliland u dirirayeen arintaasi oo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhagaf jalaqsan ku maqashay ayaa koowka qodobada bedelay siyaasadda waana gool ay isku dhaliyeen iyagu maadaama oo ay duulaamo qawan ku qaadeen deegaamadii ay wad wadaagta ahaayeen lambar 2 xildhibaanada beelaha dir oo midoobay iyo sida oo kale dawladda Soomaaliya oo aan ka marmin furista dastuurka Soomaaliya oo uu doonayo iyo sida oo kale danaha siyaasadeed ayaana khasab kaga dhigay inuu ka tanaasulo wax kasta iyo dan kasta oo uu kala ahaa xulufada bariga Sool afar iyo lixdan xildhibaan oo deegaankani uu leeyahay ayaana isku mowqif ka noqday talaabada ay qaaday dawladda Soomaaliya waxana ay si wada jir ah wada tashiyo iyo sida oo kale qorshayaal uga sameeyeen sidii ay uga hortagi lahaayeen falalka ka dhanka ah jamhuuriyadda Soomaaliland ee barigeeda ka socda kuwaasi oo ay huwantu isu kaashanayso waqtigan xaadirka qodobka siyaasadda sida weyn u bedelay ayaana kan ah ee mowqifkii dawladda Soomaaliya iyo waraaqdii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dhalan rogay waxaana lagu fiin tacareeyay guud ahaan barrajadoodii iyo calankii buluuga ahaa ee ay sida qasabka ah ku siteen iyadoo dawladda Soomaaliya oo raysal wasaaruhu uu yahay mas-uulka labaad ee ugu sarreeya uu daaha ka rogay inaanay aqoonsan wax la yiraahdo SSC ama si khaatumo oo ku yaala Soomaaliya weliba intaas oo kaliya ma ahee dhaqaale yar oo faraguudkooda ahaana dawladda Soomaaliya ayaa ka xanibtay waana sababaha ay isaga soo horjeedeen xulufada bariga Sool iyaga gudahoodu maadaama oo ay seermaseegtooyin badan sameeyeen ciddii waqtigaasi midida daabkeeda haysay qodobka saddexaad ee bedelay siyaasaddii ay ka lahayd dawladda Soomaaliya soo dhoweynta bariga Sool ayaa ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan oo waqtigan xaadirka ah ay isku ilaalinayaan ayaa dawladda Soomaaliya waxa ay ka dalbatay inay iyada ku wareejiyaan oo magaalada Muqdisho laga dejiyo hase yeeshee xulufada bariga Sool oo ay garaadadu hoggaaminayaan ayaa arrintaasi ku gacansayday maadaama oo ay Soomaaliland diyaarinaysay guluf dagaal sida oo kale iyada lafteedu ay ku gacan saydhay in wax maxaabiis kale bedelasha la sameeyo maxaabiistan ay gacanta ku hayaan oo iyaga u ah gabood iyo gaashaan ay iskaga difaacayaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida ay iyagu aaminsan yihiin ayaa noqotay qodob kale oo soo gebagabaysay rajadooda maadaama oo ay ku gacan saydheen danihii siyaasadeed ee ay ka lahayd xukuumadda Muqdisho ka dhisan ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kalena ay u midoobeen xildhibaanada beelaha dir ee ka tirsan dawladda Soomaaliya oo aanu ka maarmi karin madaxweynuhu danaha siyaasadeed ee uu ka leeyahay waxaana mar qura isbedelay jawigii iyo sida oo kale rajadii ay qabeen xulufada bariga Sool oo ku soo noqday laba degmo oo ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jabhad mayal adag oo fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halgankii ay 19 sanadood ee ugu dambeeyay ku jireen oo ay guuldarro ka sidaan iyo ciidanka Soomaaliland oo ku sii wajahan iyo weliba saadkii oo ka dhamaaday ayaana waqtigan xaadirka ay la darisihiin.